السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaan ka hadlaynaa maadaama lagu jiro bisha ramadaanka maxaa ugu wanaagsan oo qofku ku afuri karaa mise aad ku bilaabi kartaa afurka markaan ka hadalna waxa ugu wanaagsan oo lagu afuro waa timirta iyo biyaha cad kuwaas ayaa ugu muhiimsan. waxaa ku soo xiga markaanay qofkii heli kara maraq laga hagaajiyo lafaha ama la dhaboon broth maraq ay ka asaga ugu wanaagsan maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxa loo yaqaana waxyaalo badan oo leeyahay protein ay kamid tahay maxaa protein hilibka jirka ma geli kara dhaqso oo waxa dhigi digestion ku adkaanaya laakiin marka maraq cabtid digestion kiisa jirka uu fududahay marka waxyaalaha loo baahan yahay iska ilaaliyo oo waxyaalaha lagu kariyo sida mandaasiga sambuuska waxyaalaha saliid lagu kariyo farada badan iska ilaaliyo wanaagsan dadka ay cunaan fruitska vegetable-ka sida qudaarta cagaaran spinach-ka sukumaga cabbage-ki iyo fruitski babaygii cambihii qarihii aad kuwaas ku afurtid iska yaraysidna sambuuska iyo mandaasiga farada badan waxyaala kuwaas caafimaadka uma fiicna caafimaadka waxa u fiican waa fruitskaas iyo vegetable-kaas waxaa dhihi jiray iyo maraqa isaga qofka ka heli karana ha ku afbilaabo.